qodobada maanta aan idin hayno saaxiibayaal waxa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo maanta soo gaaray magaalada muqdisho ujeedka safarkiisa oo faahfaahin dheeraada laga bixiyay ayaynu idiin soo gudbin doonaa dowladda kenya oo si weyn uga walaacsan heshiis dhanka badda oo dowladda federaalka soomaaliya la gashay etoobiya iyadoo danjiraha etoobiya ee kenya arrintanu war ka soo saaray qodobada kale waxaa ka mid ah shir ay isugu imaanayaan guddoonka baarlamaanada 11 dal oo la shaaciyey in lagu qabanayo magaalada muqdisho ujeedka shirkaas iyo goorta uu dhacayo ayaanu idiin soo gudbi doonaa safaaradda UK ee muqdishona kulan gaara oo xasaasi ayay la qaadatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee haysta dhalashada waddankaas waxyaabaha looga hadlay kulankan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan wargeyska daily nation ee ka soo baxa magaalada nairobi isna warbixin xasaasi ayuu ka qoray xiriirka hoose u dhexeeya axmed madoobe iyo dowladda kenya iyo sidoo kale culayska siyaasadeed ee ka haysta doorashada soo socota u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo goorna waa idiin soo gudbin mar kale kulanta wanaagsan daawadayaal waa 25-ka abriil maalinimo khamiisa sannadda 2019 haddii aynu ku bilowno barnaamijka madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka aheyd shariif sheekh axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano dadweyne aad u fara badan ayaa sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay shariif sheekh axmed ayaa ujeedooyin dhowr u yimid magaalada muqdisho waxaana ka mid ah shir ay yeelanayaan xubnaha xisbiga guddoomiyaha ka yahay iyadoo sidoo kale goor si horeysa ay soo baxeen warar la xidhiira xisbigan guddoomiyey in looga dhigayo maxamed sheekh cismaan jawaari oo 2 mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa culaysyo badan oo siyaasadeed waxay kala kulmaysaa hogaamiyaashii dalka soo maray oo hadda hogaamiya xisbiyo siyaasadeed waxaana ay yeelatay dowladdani mucaaradkii ugu badnaa inkastoo weli dowladdu ay sa shaacin nuuca ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021 ilaa dhammaadka 2020 haddana waxaa moodaa inay socdaan ololaha doorashooyinka waqtigooda la gaarin shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo si kooban warbaahinta qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho kula hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey isagoo sheegay dib faahfaahin dheeraada inuu ka bixi doono bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga xildhibaanada sharafta leh dhammaantood guddoomiyaha himilo qaran iyo guddiga saraakiisha ciidamada dhammaan dadweynaha ka soo qayb qaatay soo dhoweynta qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa waqtiga aad bixiseen xilliga kulul iyo waqtiga dheer gaar ahaan waxaan rabaa si gaara inaan uga mahadceliyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabaddan soo abaabulay waa garan karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh marka aad aan uga mahadcelinayaa soo dhoweyntan hadda waxaan u maleynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha allahu wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna aad iyo aad umaadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hagaag daawadayaal warqaad ayaad nagala socotaan qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa dowladda waddanka kenya walaac xoogan ayay ka qabtaa heshiis dowladda federaalka soomaaliya ee la gashay etoobiya kaas oo ku saabsan dhanka badda dowladda etoobiya ayaa waxa ay dowladda kenya u ballan qaaday inaysan saameyn ku yeelan doonin heshiiska dhanka badda oo ay la gashay waddamo soomaaliya ee ka mid tahay danjiraha dowladda etoobiya u jooga kenya ninka lagu magacaabo mailis alam oo markaasi kulan gaara la qaatay madaxweynaha waddanka kenya waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada waddan iyo sidoo kale saameynta kenya uu ku yeelan karo heshiiska dhanka badda oo etoobiya soomaaliya la gashay kenyaanta ayaa u sheegay danjiraha walaaca kenya ay qabto ee la xiriira heshiiska badeed ee dowladaha soomaaliya iyo etoobiya ay wada galeen maadaama xilligan soomaaliya iyo kenya uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay dhanka badda dowladda kenya ayaa horey walaac badan waxay uga muujisay heshiisyada etoobiya ee la gashay soomaaliya oo qeexayay etoobiya inay 4 dekadood oo ku yaal soomaaliya ay maal gashanayso walaacan ayaa soo kordhay markii soomaaliya iyo kenya ay isku qabteen xuduudda dhanka badda oo markaasi dowladda kenya ay sheeganayso inay iyadu leedahay
danjiraha dowladda Ethiopia u jooga Kenya ayaa u sheegay madaxweynaha waddankaas Uhuru Kenyatta inaysan arrintani saameyn ku yeelan doonin maadaama sidoo kale Ethiopia badeecado kala duwan ay kala soo degto dekedaha waddanka Kenya. Ethiopia waxay sidoo kale heshiis dhanka badda kula jirtaa waddanka Djibouti oo badeecadeeda ugu badan oo dibadda uga yimaada kaga soo degaan xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale heshiis dhanka badda waxay la gashay dowladda Eritrea iyadoo shaacisay in maal gashanayso dekedda casab ee Eritrea. Ethiopia iyo Kenya ayaa horey ugu heshiiyay dhismaha dekad laga dhisayo Lamu oo sidoo kale loo sameynayo waddo tareen oo isku xirta waddamada Ethiopia, Koonfurta Suudaan iyo Rwanda. Dowladda Ethiopia sidoo kale waxay adeegsataa dekadaha Kenya, waxaana marka laga soo tago walaac ay ka qabto in weyso canshuuraha ay ka qaadato Ethiopia, jira warar la xiriira inay ka baqdin qabto Ethiopia Soomaaliya inay kala safato. Weli daawadayaal, warqaadii aad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. Shir ay isugu imaanayaan guddoonka baarlamaanada 11 dal ayaa la shaaciyay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay in magaalada Muqdisho ku casuumeen guddoonka baarlamaanka 11 dal oo Afrikaana. Gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahin Muude ayaa sheegay dhowaan magaalada Muqdisho inay soo gaari doonaan wafuud kala duwan oo markaasi ka tirsan guddoonka baarlamaanka 11 dal oo Afrikaana Muqdishona shir ay uga qayb galayaan. Gole isbahaysi ay ku mideysan yihiin guddoonka baarlamaanada 11 dal oo Afrikaana ayaa Muqdisho imaanaya sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Master Muude. Waxana ay shir kaga qayb galayaan caasimada dalka. Waxa uu sheegay Muude in shirkani uu socod doono muddo 2 maalin ah, sidoo kale xubnahaas khibrad dhinaca shaqo wadaaga ay ka faa'iidi doonaan iyo sida ay u xalliyaan dhibaatooyinka soo wajaha. Hoggaanka isbahaysiga baarlamaanada Afrika ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Cali Xasan, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka xubnahani Muqdisho u imaanayaan. Waxa uu sheegay xildhibaankani baarlamaanka Soomaaliya xubnahan wax badan ka faa'iidi doonaan maadaama in muddo ay soo shaqeynayaan, sidoo kalena ay sii doonaan khibrada la xiriira qaabka u xalliyaan dhibaatooyinka dhanka siyaasadda ee dalalkooda soo wajaha. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in lagama maarmaan tahay in loo diyaar garoobo soo dhaweynta wafuudan kala duwan ee dhowaan soo gaaraysa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay xildhibaanada baarlamaanku khibrad badan inay ka heli doonaan. Weli warqaadii aad nagala socotaan, safaaradda UK ee Muqdisho kulan gaar ayay la qaadatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee haysta dhalashada waddankaas. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee haysta dhalashada waddanka UK ayaa waxay magaalada Muqdisho kula kulmeen safiirkooda u fadhiya Soomaaliya. Kulanka labada dhinac oo ka dhacay safaaradda UK ee Muqdisho ku taala waxaa la iskula soo hadal qaaday xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sida ay u wada shaqeyn karaan labada dhinac. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa intii uu kulanku socday waxay soo bandhigtay kaalmada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay ku bixiso. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka waddamada Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo sida xildhibaanada haysta baasaboorka Ingiriiska ay uga shaqeyn karaan. Inta badan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda ugu sareysa dalka waxay haystaan dhalasho dalal kale, taas oo qayb ka ah xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta dalka maadaama ay ka shaqeeyaan danaha waddamada baasaboorada ay ka haystaan, isla markaana si dhammaystiran aysan uga shaqeyn karin danaha Soomaaliya. Waagag daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijka yunis la soo gaarnay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Warbixin dheer oo dhinacyo badan ka hadlaysa waxa uu ka qoray xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka haysta doorashada Jubbaland ka dhacaysa dhanka madaxweynaha. 3 bil kadib magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana si weyn isha loogu hayaa qaabka doorashadaasi ay noqon doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana door weyn ku leh doorashadaasi oo markaasi musharaxiin badan ay isku farasaari doonaan.
dowladda Kenya ayaa dhankeeda la aaminsan yahay door saameynleyna ku leedahay doorashadaasi maadaama xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo hogaamiyaha hadda talada haya Axmed Madobe. Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu ka dhexeeyo Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Kenya, isla markaana Kenya ay si weyn u taageerayso sidii mar kale madaxweyne Jubbaland uu kaga noqon lahaa Axmed Madobe. Waxa uu wargeysku sheegay Axmed Madobe culaysyo badan inuu kala kulmayo dhinacyo kala duwan isagoo soo qaatay culaysyada ugu weyn inuu ka wajahayo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Waxaana wargeysku leeyahay Axmed Madobe hadda waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii qabaa'ilada qaarkood uu isaga qanci lahaa. Waxa kale oo wargeysku yiri Axmed Madobe dhowaan waxa uu gaaray magaalada Muqdisho isagoo kulan la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka, waxaana uu kala hadlay sida ay kaga taageeri lahaayeen doorashada soo socota, inkastoo madaxda qaranka uu kala kulmay hadal ah inay markaasi korjoogtay doonaan doorashadu siday u socoto balse aysan macquul ahayn inay farageliyaan. Wargeysku waxa uu sidoo kale yiri dowladda federaalku kuma qanacsana Axmed Madobe, waxaana ay doonaysaa musharax kale oon magaciisan la shaacin inuu ka soo baxo doorashada Kismaayo. Axmed Madobe oo awood siyaasadeed iyo mid militari kula deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sida wargeyska uu sheegay in mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Taageerada ugu badan Axmed Madobe waxa uu ka helayaa dowladda Kenya oo markii horeba xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey musharaxiinta saameynta leh ee la hadalhayo Axmed Madobe tartan adag inuu kala kulmi doono waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciilmooga Xirsi oo horey u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo nin magaciisa lagu soo koobay Sheikh Dadir. Bisha sideedaad ee sanadkan ayay dhacaysaa doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyadoo yeelanaysa xiise gaara maadaama Axmed Madobe si weyn uu doonayo mar kale inuu soo laabto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan doonayn in mar kale Axmed Madobe madaxweyne uu ka noqdo Jubbaland. Horey waxaa loo xasuustaa guulihii dowladda Soomaaliya ee kasoo hoysay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo faragelin wanaagsan aysan ku yeelan tii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland.